dadka ku nool deegaanka Boocaame ee gobolka Soola ayaa si kulul waxa ay ugu hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray injineer Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxana ay tilmaameen in hadallada uu warbaahinta siiye ay yihiin kuwa been abuura. Warkan garowe waxaa ka soo diray wariyahayaga Cabdiweli Cabdullaahi Diriye. Hawla shaqo aanu ku tagnay degmada Boocaame xarunta gobolka Sool ayaan kula kulanay dadka deegaankaasi gaar ahaan odayaasha wax garadka iyo dhalinyarada degmadaasi si qiyaxan u sheegay in degmada Boocaame xarunta gobolka Sool ay ka mid tahay deegaanada Puntland. Iyagoo dhinaca kalena Carabka ku dhuftay hadalkii ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID injineer Faisal Cali Waraabe ah in Boocaame dadka ku nool ay yihiin dad reer Soomaaliland ah, balse odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo hadalkii Faisal Cali Waraabe ku tilmaamay hadal meelo waayay. Degmada Boocaame xarunta gobolka Sool ayaa ka mid ah xuduudaha dowladda Puntland sida uu dastuurka Puntland qorayo. Soomaaliland waxay ku andacoonaysaa in gobolka Sool guud ahaan xuduudkeedu ku eeg yahay, balse hadalladan mas-uuliyiinta Soomaaliland ka soo kala yeedhay ayaa si aan wax uga ogaano dadka deegaankaasi la hadleen telefishinka caalamiga Somali News TV, iyagoo sheegay in Puntland ay ka mid yihiin si walbana ay uga go'i karin deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan: Cabdi Faarax Jaamac, waxaan ahay odayaasha Boocaame oday dhaqameedka Boocaame baan ka mid ahay. Soomaaliland waxay sheegataa gobolka Sool bay sheegataa, annagu gobolka Sool baanu ka tirsannahay, magaalada Boocaame haddaanu nahay gobolka Sool baanu nahay, annagu Soomaaliland maahin. Waxaanu nahay ummad Daarood Ismaaciila. Daarood Ismaaciila maamulkii uu dhistay wuxuu ahaa Puntland, kaasaanu ka tirsannahay oo nahay. Deegaanka kan waxaa la yiraahdaa Boocaame wuxuu ka tirsan yahay Puntland, buu ka tirsan yahay weeyaan. 1988 baa odayaashii joogay iyo isimadii halkaasaa maaragtaa maamulka Puntland garowa laga dhistay, sidii weeyaan saasaa loo taageersan yahay. Ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe oo meelaha ka hadhadla oo yiraahdaa waddan wuxuu watana kama tirsanin, mana doonayno Puntland baanu nahay. Rashid Cali Saajin, waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Boocaame. Degmada Boocaame waxay ka mid tahay waa degmo ka mid ah gobolka Sool. Waxaan nahay dad reer Puntland ah. Puntland waxaa la aasaasay 1998 waxaa ku bahoobay gobollada Puntland oo isu ra'iisu keenay maamulkana wada dhistay lala dagaalamay. Waxaanu sheegaynaa adduunweynaha annagu waxaanu dad reer Puntland, Puntland baanu ka tirsannahay, Puntland baanu nahay, Puntland baanu u dhalannay, kama aanaan bixin. Warka Faisal Cali Waraabana sheegayana waxba kama jiraan, tuug tuug dhalay weeye waa beentii. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Faarax, waxaan ku magac dheerahay magan. Taliskaa soo duulay oole waxaanu looga yeeray Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa beentood, wax ka jira ma jiraan. Waa dhiigii cabdadka dhiiggii soo banaystay, ummad buu xasuuqayaa, ummad buu barakiciyey. Annagu waxaanu nahay maamulka Puntland, degmadan halkaasay ka tirsan tahay 1900 intaasaa maamul garow lagu yeeshay, maamulkaasaan saagu oo tirsanahay. Ayagu waxa weeye Cabdirasaaq Hiirad Cartan, ku nool degmada Boocaame, ka tirsan dhalinyarada degmada Boocaame. Degmada Boocaame waxa weeye Puntland, Puntland cidda ay tahay waa la yaqaanaa. Waxaan maqlayaa dad yiri Faisal Cali Waraabe wuxuu yiri Boocaame waa Soomaaliland iyo Taleexiyo. Faisal Cali Waraabe waa garxajis Soomaaliland, uu sheegay garxajis baa ka soo horjeeda, isagu garxajis baan u warhayn, xitaa garxajis baa ka soo horjeeda, iska daa anaga oo annaga iska daayo garxajiski isagu haybta la sheeganayay baa Soomaaliland ka soo horjeeda. Xagee joognaa anagu? Soo wada duuba hadalladan ka soo yeedhay dadka deegaankaasi ayaa u muuqata hadallo waafaqsan hadalkii ahaa Faisal Cali Waraabe ee in Boocaame ay tahay Soomaaliland, balse ay ku celceliyeen dadka deegaankaasi inay yihiin Puntland. Waa sida ay hadalka u dhigeene Cabdiweli Cabdullaahi Diriye, telefishinka caalamiga Somali News.
دقمة بو عمي اي حرونتا قوبل كسول.